عليك يا محمد سلام الله يا نور القلوب. يا محمد صلاة الله عليك يا محمد سلام الله يا نور القلوب. عليك يا محمد سلام الله يا نور القلوب. شيخ الله عليكم السلام. عليكم السلام. وعنو ناي هبلو كور كين كاري كغا دحداي او عيدبا لا هادلي ويداي اي شيخ ونو دعي شيخ وح كرنا معي وح ندونينا تيلا هيبا وح كرنا يا دكوح بكرنا ما يسدي إن هاد عيسو وارون هذا أي إلى هيبا وح كرنا يا وارون أنا وح بكرنا منه أي إلى هيبا قف كنا جد كتوصل كل ردي أنا وح بكم الرينو دان شيخ ينا شيخ ونكم الرينو أي ندعيو ندعيو وح أصلي جي يا با حدي aad wax xun la kulanteen sidaa doonaysiin ay nin noqon weyday in aad ma laga yaaba mar qurana in indhihiina qof muslima aad indhihiisa wax xun tusteen maya sheekho wax la noco qof muslima indhihiisa marna ma tusteen maya sheekho bal haddaba sidaad ahaydeen allah inoo dambi dhaafa idaelkeenbe ka tooba keena ilaahayna u soo noqda deesibamaanaanahayn baanu ku nidhi seetay adigu waxbaa kuu dhiman sidaa iminka aad tihiin uun bal ka tooba keena salaadka tukada yaa walaad waa mid seetay allabarya waxa laga yaabaa sidaa iminka aad tihiin si ka roon inuu ilaahay sheekh lamadiida shariya u fadhiya waxaan noqon nidhi shaydaan yo cumaama dali annaga ha noo sheegi indhihiina dad islaama indhahooda waxun tusteen kute waabaanu waxabaanu ku leenahay ilaahay noo bari waabaanu ku leenahay ay kaagan jinkaahay meesha salaatullah calayka yaa muxamed salaatullah calayka yaa muxamed salaamullaahi yaa nuraalqulubi salaamullaahi yaa nuraalqulubi. عليكم السلام شيخ دعي وعن كولي من اللي يرى وان هو عافمات قبا وان ارضا هبين ايه مالين بنا وان شقية وانت وان ارضية حتى نوح بايق السياح مركا وعن كولي بالعيد لو تشريب اله با اوغي ايه دعي مقا عابا لو داق مقا عايا تنقرد تنقردو اله با وحقرطا ايه annagu waxba ma garanayno waata bal haddaba su'aal baan ku weydiiyee salaadka ma tukataa salaada aa qolo beri masaajid sii gelaysa waan arkay oori xalaala ma leedahay naaga oo ma qabtaa oori xalaal ah naad iyo guur iyo aroos iyo waxaa inkaasa maalin baan arkay gawaadhistaba yaacayso la lahaa waa loo mashxaraday bal waxaad yeeshaa aa sidii marka hore aad ahayd bal horta ka tooba keen salaadka tuko shanta waqtiyay kaa tegin kambaba ma haya macaan tukada sida aad jeceshahay waxaa laga yaabaa inuu ilaahay isna kuu yeele waxaad leedahay horta iska tuko tuko duco ka weyn ma jirtaad leedahay adugu ujeedadaadu waa caynkaamiya ma jirto waxaad leedahay haddaad duca rabto horta iska tuko anigu ilaahay wakiilkaaga noqon kari maayo saasaad leedahay sidaa baan ku leeha oo iska tuko oo shantaada waqtii iska tuko iskana gurso in ilaahay ku qaboojiyaa baa laga yaabaa sidaa baa laga yaaba saasaad leedahay sidaas weyd ilaahay hayna garansiiyo allah ina garansiiyo salaatullah calayka yaa muxamed salaatullah calayka yaa muxamed salaamullaahi yaa nuraalqulubi